shir jaraa'id oo muqdisho ka qabtaan golaha ay ku mideysay musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya ayay kaga hadlay xaaladda guud ee dalka kadibna shaqooyinkii dhaca maalmihii banaanbaxa waxayna iska baryeelan hadallo ka soo yeeray mucaaradka qaarkood kuwaas oo sheegay in iyaga hadalkii ka soo yeeray loo xaqli karin gudoomiyaha midowga sharaxiinta sheekh shariif sheekh axmed ayaa mar kale eclaamiyay jimcaha in bulshada rabitaankooda muujiyaan ayna iskugu soo baxaan taalada daljirka daahsoon sida aan hore u sheegnaba mudaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaalida dhammaantood ay leeyihiin mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabada lama farageli karo dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro isku day qaarajin dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweynaa ka soo qabtay oo jeclaa inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed in la isku dayo in la dilo meeshaas dadaa ku dhintay dadaa ku dhaawacmay hantiyaa ku burburtay ummad ayaa la argagixiyey welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnay shalay oo ahayd in uu suuro galo banaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey darjirka daxsoon insha allahu tabaaraka wa tacaala maalinta jimca marka dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqayna inay ka soo qayb qaataan haddaan maanta xaqiiji weyno lixdan iyo dhowr sano kadib inaan banaanbax nabadeed qabanno macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo diktatooriyad iyo xoriyad la dagaalan iyo dowlad burburin dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadiida ugu horreysana waa xoriyaadka dadka waxaan rabaa inaan idiin sheego cidaan u wakiilanay hadalkeenna iyo aragtideenna oo annaga naga turjumayso oo warka hadda aan sheegayna war khilaafsan intay sheegta annaga noo nisbay karta ma jirto warkaas in la fahmaan umaleyna waa golaha waxaa leeyahay golaha murashaxiinta qofku ama wuxuu ku hadli karaa magaca murashaxa naftiisa ama magaca golaha waxaana wada khuseeya midka guud ee aan ku wada hadalno iska daa marka qof kale oo ka baxsan murashaxiinta qof aan xil u haynin murashaxiinta aan ka tirsanayn afayeen aan u ahayn ayaa hadlay annaga dhiiggeena looma banaysa karo waxaan u malaynaa aragtidaas waa cadda midda labaad waxa waaye midda saddexaad waxaan rabnaa inaan u mahad celinno labada madaxweyne goboleed madaxweyne saciid maxamed dani saciid cabdullaahi dani iyo madaxweyne axmed madoobe informationka iyo mawaaqifta soomaalinimada dadnimada leh oo ay la wadaageen dadka soomaaliyeed oo aan hore caado u ahaa jirin aad iyo aad aan uga mahadcelinay sidoo kale musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in aan la iskaga hari doonin wixii dhacay 19-kii bishan inta laga garaabayana aan laga hadli karaynin doorasho waqtigeeda dhacdo sida uu guddoomiyaha eclaaniyey jimcada soo socota 26-ka bishan febraayo waa maalin kale oo aan wada mudaaharaadayno shacabka soomaaliyeed aan wakiil uga nahay dadkeenaan muqdisho ku dhaqan marka waxaan rabnaa in la soo baxo barkulankeennuna waa sida la sheegay daljirka daxsoon iyo intaasoo dheer oo waddo kasta iyo jid kasta inaan ku soo baxno irid kastan aan ka mudaaharaadno ayaa ballanteen ay tahay maxaan saas u yeelaynaa waxaan saas u yeelaynaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday yaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship aan keligay taliyo ama dagaal sokeeye aan gelinayo labadaba inaan isku awood isku caqli isku maskax iyo isku maal ku diinaa rabnaa oon dhahno kala talisna ma jiro dagaal sokeeyena ma ogoli Muuse Maxamuud Ciiso, Star TV, Muqdisho.